dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenni dimuqraadiyad oo inagaga imanaya istiidiyaha RTN ee xaruntiisu tahay waddanka Sweden. Todobaadkan waxaa barnaamijka marti u ah afayeenka ururka mucaaradka ee Sen Daahir Axmed Faarax oo xurriyadiisa loo soo celiyay ahna gudoomiyaha ururka mucaaradka MRD ee dalka Djibouti. Daahir Axmed Faarax maanta ayaan kula xiriiray khadka telefoonka. Markii hore waxaan weydiiyay soo ku sugan caasimadda dalka Djibouti inuu ka waramo sawir guud naga siiyo xaaladii muddadii uu ku jiray joolka weyne Gabood. Waron Gabood ayaan ka soo baxay xafiiska dhexe Gabood ayaan shalay ka soo baxay kadib markii aan la itaxaabay bishii naga tagtay Maarso 6-deedii aniga iyo leysay xagga MRD-ga Mayrane Cabdalla Cukiye oo haatan garab jooga shalaan ka soo wala baxnay dad kale oo naga horreeyay way jiraan sa mushaaqadii walaalkeen ahaa oo weli haatan ku jira labadii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Barkad Gool Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir iyo leysay Giire Meydel Geele iyo dhalinyar kale oo ilaa 7 oo haatan ku jira in kalena way ka soo baxeen intaan ku jirna anagu. Jeelka Gabood sida dadku inta badan u yaqaaniin ama adiguba fikradaadu haysan karto waa meel aad u adag u dhib badan weeyaan. Waa jeel daalay, waa hore la aasaasay 1903-kii ba la furay jeelkaas. 300 qof in lagu xiro ayaa loogu talagalay, maantana ilaa 600 iyo in ka badan ayay dadku ayay yihiin. Kolkol 600 bay ku dhawaadaan, xoogaa bay ku hoos ugu hoosteen, kolkolna way wa dhaafaan. Taasoo ka dhigan Liban Lab intii loogu talagalay waa la qiyaasi karaa dhibta ay dadka halka ku xidhan arintaasi ku hayn karto. Dhaawaca uu dheer meesha biyuhu goobaabsi bay ku yihiin, waagi hore bambabambadii rabaa ku ooli jirtay laana jeelka. Muddo dheer baan anugu kolbalooleyu celiyay oo waan la socda xaaladiisa ilaa 9-sanadii ilaa haatan. Biyo maanta ma jiraan, waa goobaabsi, korontadu waa sidaa iyo si la eg, caafimaadku diiq buu ku yahay meesha, nadaafada guudiyada haba sheegin, baranbaro kaniico iyo maxaa haydana caariyo iyo wax la halmaala, siigaduna waa ina daaweyna weeyaan ayaa meesha fadhida. Meelaha qolalka dadka lagu xidho qaarkood biyihii bulaacadaha biyaha ka soo baxa saxarada iyo sindhada iyo kaalida ka soo baxda ayay ku furan yihiin oo halkaabay ka soo yaacda barambaradu ka soo yaacdo, maxaabiistu ayna ka seexan karin ur iyo leysa barambarada awgeed. Waan gartay Daahir, adi xorriyadda lagu soo celiyay maa mid kama dambeynaa mise talisku sidii caadadu ahaydba waa iska kaa daba dhutinaya? Tani maanta talisku waa sidaad u ogtihiin boqol waxbuu soo ogaa. Tani maanta igu soo ogeeyay halkaabay shalay ku dhammaatay, laakiin tu kale ayaa jirta oo tani ka horeyso oo tani ay dulmartay oo iyada marla markii aan ka soo noqday dibadda ka soo noqday aan imiday arrimihii badnaa ee la ii ururinayay ee la ii aasaasiyay ama la ii maleegayay kamid ahaa oo oranaysa difaaca qaranka aad meel kaga dhacday, shisheeyaa soo raacday, arrinaan sal iyo reel lahayn oo been la maleegay ayaa meesha iyaduna taalla. Oo maxaa mar hore qudhadeeda Gabood habeen la iigu hayo la isoo daayay, iyagana hor joogta imanka inaan dalka dibadda uga baxo oo wax liberty provisoire sous control judiciaire la yiraa la iigu sameeyey. Taasoo dee dacad iyo wax alla wax maxaa haydana xeer iyo wax alla wax cadayn ay ku fadhida aanay jirin, taabaa jirta iyaduna. Waan gartay Daahir, talisku sida la ogyahayba dadka reer Djibouti codkaaga iyo maqalkaaga aad ba wada sugayaan maanta caalamka meel kastoo jooga, aada shaqsigaaga say kula dhaqmeen? Aniga run ahaantii wax jadila oo la ii gaarsiiyey ma jiro, laakiin de waxa la isku dayayaa in madaxa lagaa dilaa la isku dayayaa marka diiq lagu geliyo lagu diido dadkeega kula xidhan inaad la sheekaysato. Labada saacadood ee maalintii in laga baxa maxaa haydana qolka maalina lagu siiyo maalina lagu diido ciyadi baa lagu gelinayaa maskaxiyana looga jeedaa in lagu niyad jabiyo, laakiin se waxaanagu waan dhaafno waxaan wada niyad jabin karaya maaha. Waan iska fiicanahay waxa halkayga sidoo kale. Waan gartay Daahir, Britole magaalada Stockholm ee waddanka Sweden barnaamij aad u weyn oo looga soo horjeeda xariga culimada iyo cambulista talisku ku ah siyaasiyiintu ayaa ka dhacaya, iyaka maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer Djibouti oo Britole dareenkooga muujinaya? Waxaan ka lahay dadka walaalaheena reer Djibouti halka barnaamijka Birika qaban qaabinaya oo ka soo qayb galaya hambal iyo ayaan leenahay waa tii loo baahnaa waajibkiinnibaad gudateen.
dalkiini iyo dalkiinuna way nagu mahadnaqayaan halka ka wada guul weyn ay Allah ay naga dhigo. Waan ku diirsanaynaa website kale markaaba soo geliya culimada xidhan iyo inta kale ee la xidhan iyo inta kale ee dibadaha lagu hayo nagaad haddii lagu hayo shaladeeda xitaa dad badan baa la ururiyo rag iyo haween isku jira nagaad loo taxaabay qaar la soo daayay qaarna weli hadda la hayaa arun dhismayada iyo brigaadada jandaarma dadku saabay uga buuxaan kolka waxaan leenahay aad bay taageeradaas u fiican tahay waa tuu loo baahan yahay halkaana ka wada ayaan leenahay waana guuleysan doonaa insha allah wararkana soo gaaray waxay sheegayaan beri inuu socdaa socod nabdoon oo jidadka magaalada halbowlaha ay ku marayaan dadka sida xoogga u taageersan dalada iyo sanaya jira maxaa ka jira daarta haa waa run dad badan allah weyna dad badan ayaa soo yay soo booqday dad aad u baahdeen bay soo booqday meelo kala duwan oo dalka iyo caasimada iyo dalka ka yimid ay soo booqday ilaa haddana kula hadlayo dadku saab isku dabay joogaan oo ay booqasho iyo taageero iyo ay hambalyo ayay maxay ahaydeen iyo dayaan aad ayayna arrintaas ii taabanaysaa shucuurtayda ayay iyo dareenkaygaba aad bay u taabanaysaa waan ugu mahadnaqayaa walaalahay gariir Jabuuti waan gartay waa run weeye daahir socod ballaaran baa lagu marayaa baan maqalnay caasimada Jabuuti Baritoole oo looga soo horjeedo arrimaha taliska ma jirtaa arrintaasi run ahaantii dibadbaxa iyo socodku waa joogto weeyaan shalay waa aniga sheegay tribunaalka hortiisa ayaa lagu banaanbaxay maantadan xaafad weynta Balbala ayaa lagu banaanbaxay maantadan aan gaahan wala hadlayna galabtani oo websiteka waad kala socon kartaa beritana sidii caadada ahayd dadku way soo bixi doonaan kolka abaabulku halkii ayuu ka socdaa ku istaagaya ma aha arxiba sida iyo si leeg banaanbax ayaa ka jira maanta oo la banaanbaxay kolka waadniga sida ayay arrintu u socotaa waan gartay daahir maxaa tallaabo ood qaadaysaan taliskii waa kan iskaga dhigay codkii sida rasmigaad ugu guuleysateen iska maleegtay dhibaato u geysanaya madaxdii shacabkiina aad ugu iltaal daran yihiin tifta iyo dhibaatada uga imanaysa dhinaca taliska adiga hadda waad soo baxday waxaa la carabaabay in ESN dalada mucaaradku ay soo dhiisi doonaan baarlamaan xora oo dadka u adeegaya mustaqbalka waddanka tallaabadaad qaadaysaan xigta maxay tahay run ahaantii anagu hawsha ayaa halkii aan ka sii wadaynaa saad ogtahayba natiijadii doorashooyinkii baarlamaanka ee runta ahaa ayaan ku dhawaaqnay baarlamaankii xataa ahaay ummaddu dooratay kasoo baxay natiijadana waan ku dhawaaqi doonaa kolka anagu tu aan ogolaanayna ma aha tii lawaacsigii la weecsan jiray taliska marka dambena xalaashan jiray tu aan ogolaanayna ma tu dhamaatay ummaduna maanta taa way ka baraarugtay way ka abaabultan tahay abaabulkaa baa la wadi ilaa wax kasta baalkiisa uu kusoo noqonayo maanta run ahaantii annaga jirjirku ha nagu bato ha jiro waxaan annaga leeyahay waa ummadda reer Jabuuti iyo madaxda mucaaradka waxaan ka hadlayo laakiin jilaa cumaanta xagga taliska ayuu u badan yahay iyagaa jilicsan meelay wax kaga hagaan bay laayihiin dad maxaydana hawl kareena ma aha dad dadka u fikiraya ma aha waa dad u bartay uun shicibka oo ka hurda oo iyaguna waxa yare ummadda ay booban ay u bartay maanta markuu shicibkii ku kacay waxaan ma ogolinyinina way jahwareersan yihiin halka ayaan ka wadaynaa ilaa inta ay arrimu ay hagaagayaan waana midaan xaq u xaq leenahay weeyaan ma aha waan cid baan dhalan kaga nahay oo si gaara u wariyanayna waa tu xaqayagii aan ummad ahaaneed aan ku rabno weeyaan taliskana waxaan ka leenahay kelmadda baan kusoo koobay waxaan ka leenahay xoog horeyba wuu shaqayn waayey taariikhda ayna baraysaa ta Jabuuti iyo ummaddaba wayna baraysaa xoog niga horeyba uu ku ceeshi waayey walaalahay oo waxaan leenahay intay goor tahay tanaasulaad sameeya ummadda dhagaysta naftu niga bixi mayso dhiman maysiin dalkiiniba joogtiin waa badbaadi doontiin laakiin waxaan leenahay kulliba isbedelku waa ku lagalama huraanoo waa uu iman doonaaye waxaan leenahay arrimahaas soo kooba oo ummaddu rabitaankayga ka jawaaba haddii kala dee maxay ahayd inay waxaan u malaynaa inaguna aad ku macaasheen ayaan kale ahay nimanka talada haya iyo haweenka talada haya tirada yar la walaalaya aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa daahir axmed faarax afhayeenka ururka mucaaradka ESN ahna gudoomiyaha ururka mucaaradka ee MRD ee dalka Jabuuti oo u warramaya idaacadda ku hadasha afka mucaaradka dalka Jabuuti ee xarunteedu ay tahay waddanka Sweden tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeeni dimuqraadiyad waxaan leenahay waa habeenkii aad uga barateen codkii daahir ee dadweynaha reer Jabuuti ugu baaqay inay halganka meel kasta ay joogaan dhexda dheeshaas ka dhigaan daafacaan soona ceshadaan codkoogii taliska macangaga u madeegsaday. No one knows the secret.
Bye.